kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal kuna soo dhawaada qodobada warka oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Qadar Bashiir Cali ayaa maanta hor tagtay baarlamaanka si markaasi su'aalo looga weydiiyo waxyaabihii u qabsoomay muddada 6 bilood ah oo haysay xilka wasaaradda. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim. Xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulankooda caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa horimid wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Maruuq Qadar Bashiir iyadoo xubno ka tirsan baarlamaanka ay su'aalo kala duwan weydiiyeen. Mid ka mid ah xildhibaanada ayaa wasiirka weydiiyay su'aal la xiriirta halka uu ku dambeeyay imtixaanadka ay wasaaraddu qaaday. Su'aalaha waxaa ka mid ah barnaamijkii aalada dugsiyadu ku maraya deeqaha waxbarasho oo imtixaanadii la qaaday hadda ugu dambeeyay halkay maraya. Imtixaanadii ardayda dugsiyada sare ee koonfurka ah oo la qaaday xaalkooda inaan iska wareysano 17,500 arday baa imtixaan galay oo dowladu ka qaaday 7,000 wasaaradda ka qaaday 7,000 arday ayaa banaanka jooga. Arrinta ay wasaaraddu ka dalacsantahay inay shahaadooyin siinaysay in kale su'aalahaasa su'aalada midaa ugu jeeda wasaaradda kulamada baarlamaanka Soomaaliya ayaa mararka qaar waxa su'aalooyin kala duwan lagu weydiiyaa wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxana wax laga weydiiyaa waxqabadkoodii iyo qorshaha u dagan wasaaradda taas oo keentay in lala socdo waxqabadka wasaaradaha Soomaaliya Axmed Xasan Ibraahim Soomaali Cable Muqdisho